dadku waxay aaminsan yihiin jacaylku waa one time hal mar baad wax jeclaan kartaa waxa kale waa xiiso laakiin ma jirtaa taas markaa imse jeer buu qofku awoodi leeyahay wax jeclaan wallahi intuu doono waxa weeyaan horta jacaylku waa labo mid waa mid aan guurino waa midka adiga ilmahaaga iyo adiga waalidkaaga idinka dhaxeeya midna waa mid adiga iyo partnerkaaga qof aan baad isguursateen aan baad shuka isku idin dhexmar daadis kan ka hadlayna waa ka sax dabcan abiyaad kan kale bade waxa weeyaan waaba de barmado mid meel u socdo mana dego mana socdo de adiga hooyada iyo adiga ilmahaaga halkii un buu taagay dabcan kan kale laakiin waxa weeyaan kulito aniga dhibaatooyin badan baa iga soo gaadhay ilaa yaraantaydii bari baa waxaan xasuustaa waan dambaabo waxaan iri ani horta fihimay qof baad kusoo nolol inta nin aan nolol soo wadaagay bay iga soo doontay ilaahay amarkii maanta nasiibkaygu aniga siduu yahay macnaha dadku qof walba wuxuu rabo iska camirtaa laakiin tusmo markay jacayl noqoto I have the worst luck jacaylka qofka ugu nasiib xun baan ahay I don't think qof iga nasiib xun inuu jiro today halkan baan joognaa magaalada Hargeysa waxa jira dad darbi jiif sax oo halka homeless ku ah waxa laga yaabaa wiil halka 25 sano fadhiyay maanta intaan baxo on bartaas tago 25 years nin halka fadhiyay hadda intaan soo qaado anda radiyo oo nadiifiyo oo nin ka dhigo tu 25 ka sanadood halka ku mareysay wax isku yihiin halka uu ku ag mari jirtay oo ku dhaafaysay ba walaal iga daba imanaysa that is my luck I don't know why and marka su'aashaadi walaalahay iyo caruurtaydii oo ana aaminsanahay inaan 1 year ka soo maqnaa aan ka soo tagay ana waliba uga soo tagay wrong reason aan uga soo tagay baan halka ka dhunkanaya hawada waxaan haystaa wiil autism aan haystaa oo ma aragtay hadduu irida furo aan soo galin guriga soo noqonayni baska in laga dejiyo loo taagnaado ay tahay guriga hadii Soomaali daris lama ahi hadii baska marka uu yimaado aan loo taagnaanin de ay jildana service u geyn karaan aan ka soo tagay oo qalad uga soo tagay ayaan hawada ka dhunkanaya waxaan salaamayaa wiilkayga aabihii Cabdinuur Daljir oo inankayga maalin walba ilmihiisa booqdo gurigayga mar walba tago caruurtayda ka warhaya de ay jildana service u geyn karaan aan ka soo tagay oo qalad uga soo tagay ayaan hawada ka dhunkanaya waxaan salaamayaa wiilkayga aabihii Cabdinuur Daljir oo inankayga maalin walba ilmihiisa booqdo gurigayga mar walba tago caruurtayda ka warhaya umahad celinaya waxaan salaamayaa qof kasta oo sirtayda iyo situationkayga og oo hadana isku kib gareeya iyagu qarin kara sirtayda ayaan salaamayaa Soomaalidu waxay tiraahdaa fool haday timaado guda qarsiima hadhe mar baa waxa ku qabsanaya wax ka weyn oo nad ma daragtay adigu handal gareyn karin asxaabta ila handal gareysa ma daragtay ayaa walow ilmahayga hadda ay qaar oo dhaltayeen iyagu is hayaan haddana hablo iyo waxa jira asxaab iyo si gaar ah oo maalin walba u taga saaxiibadii Safiidiin u horeyso Safiya Habane asxaabtaydii reer Columbus oo dhan ayaan u mahad celinaya markay mahad noqoto dhamaan waxaan salaamayaa Soomaaliya oo dhan ma salaamayaa umada Soomaaliyeed intii magacayga iyo muuqayga taqaanaan salaamayaa walaalahay iyo caruurtaydii oo ana aaminsanahay inaan 1 year ka soo maqnaa aan ka soo tagay ana waliba uga soo tagay wrong reason aan uga soo tagay baan halka ka dhunkanaya hawada waxaan haystaa wiil autism aan haystaa oo ma aragtay hadduu irida furo aan soo galin guriga soo noqonayni baska in laga dejiyo loo taagnaado ay tahay guriga hadii Soomaali daris lama ahi hadii baska marka uu yimaado hadaanan ahayn qof lagu soo koriyay dhaqan iyo diin hadaanan ahayn qof khibrad adduunka u leh oo ma aragtay qof weyna
I would go crazy or lose my mind. Waxay qabsaday ana waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo igala qayb qaatay oo ilaa hadda i garab taagan. Waxa laga yaabaa in sida aan anigu wax u filayo inay wax u dhicin oo aanu dareemayo aan maaragtay waxaan filayo inaanay dhicin baa laga yaabaa. In the same time na waxa laga yaabaa in noloshayda ay destroy noqoto. Dadka slave-ka ah ee America waxa jiri jiray dad adooma ah si qaldan baa loo diri jiray. Faras baa lagu fadhiisin jiray. Xadhig baa qoorta loo suri jiray geedka ka soo laalaado. Qofka noloshiisa waxa ka hadhay inta farasku dhaqaaqayo. Faraskaasi aduu dhaqaaqo meydkiisa warfanaya. I don't want to go deep marabo inaan galo. Laakiin last 2 years I was sitting on that horse. Faraskaas baan ku taagnaa. My life can be shattered like sida galaaska inuu u jabo ayaan eer u taagnaa ilaa haddana u taagnaay. I don't know xilligan ka bixi doono iyo sidaan kaga bixi doono laakiin I had a difficult time baan soo maray ilaa haddana difficult time baa saaran. I was hiding for a long time but I don't think inaan isku kibgareeyo is not I don't think inaan isku kibgareeyo is not helping me. waxyaalo waxa jira aanad even your best friend kala hadli karin aanad kala hadli karin walaalka hooyada iyo aabaha aanad kala hadli karin waad ku gaara saan horeba u sheegay ma dhaadhici karo ma taaban karo point laakiin just waxaan u mahad celinayaa dadka i garab taagan sirtayda og iyagu isku kibgareeya qariya iga warhaya maxaan ku idhaahdaa macnaha walow aanay waxbaba iiga qaban karin haddana isiiya encouragement isiiya yidhaahda you gonna especially hawlaha qaarkood oo maad aragtay 2 sano ee hadda aan sanadkan kasoo gudubnay iyo sanadkan i garab taagna waan u mahad celinayaa aad fahimay haddii hub intaa lagu soo qaato gurigaaga lasoo weeraro waad isdifaaci kartaa wada qof kasta oo sirtayda iyo situationkayga og oo haddana isku kibgareeya iyagu qarin kara sirtayda ayaan salaamayaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa fool haddii timaado guda qarsiima hadhe marmar baa waxa ku qabsanaya wax ka weyn oo nad maad aragtay adigu handle gareyn karin asxaabta ila handle gareysa maad aragtay especially hawlaha qaarkood oo maad aragtay 2 sano ee hadda aan sanadkan kasoo gudubnay iyo sanadkan i garab taagna waan u mahad celinayaa aad fahimay haddii hub intaa lagu soo qaato gurigaaga lasoo weeraro waad isdifaaci kartaa waad dagaalami kartaa dad baad u yeeran kartaa iyo dariskaaga iyo booliiska iyo waxaad wacan kartaa wax kuu soo gurmada ma doonaya inaan detail ka galo ma rabo inaan ka hadlo laakiin waxa maxaan ku dhahdaa 2 years my life was live in hell ayaan dhihi karaa it was live in hell marka si dadku waxyaalo badan oo waxa jira ay u dul qaadan karaan
maanta ma rabo inaan taabto exactly the point ma rabo inaan taabto laakiin I almost have a nervous breakdown haddaanan